waxa si wada jir ah shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay safiirka Sweden ee Soomaaliya iyo wasiir dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Hirsi Jaamac Gane iyaga oo shaxiyay in Sweden ay ku soo biirtay sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya ee loo soo gaabiyo TPSS sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya oo ay hore u dhiseen dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaa sare u qaadaya nabadda iyo dhismaha dowladda iyada oo dowladaha ka mid noqonaya ay dhaqaale ku bixinayaan in Soomaaliya laga taageero dhinacyada nabadda iyo adeegyada dowladda sida uu sheegay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya waxa dowladda Sweden ay qayb ka noqotay sanduuqan oo xoojinaya taageerada dowladda ee dhinaca nabadda xilli Soomaaliya laga qaaday cunuqabateenta hubka ee saareed sanadaha badan We have agreed on today is that Sweden will join the TPSS waxaanu maanta ku biirnay oo qayb ka noqonay TPSS sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya taasi oo ah mid dhaqaale loogu ururinayo mashruucaan oo muhiim u ah dhinacyo badan oo faa'iido u noqon doonta dadka Soomaaliyeed Sweden muddo dheer ayay saaxiib la ahayd Soomaaliya hadda waxaan isku dayaynaa inaan sameyno arintan oo faa'iido u ah dadka iyo horumarinta dhaqaalaha iyada oo loo weecinayo jihada wanaagsan in the right direction but then we also of course Hirsi Jaamac Gane wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa soo dhaweeyay go'aanka dowladda Sweden waxaana dowladaha kale oo ugu baaqay in ay ku soo biiraan isaga oo si gaar ah u dul istaagay in Soomaaliya xilligan ay fursad weyn u haysato in ay hesho hub si looga adkaado al-shabaab waxaanu mahadcelinayaa safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya waxaan ku faraxsanahay maanta oo taariikhdu ay tahay 7 bisha December inaan maartay aan ku soo dhaweeyno safiirka Sweden xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan kaloo ku faraxsanahay in Sweden maanta ay ilaamisay ama ay sheegtay in qayb ka tahay sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya marka la soo gaabiyo TPSS loo yaqaan waxa soo dhaweeyneynaa in ay dowladda Sweden ay faafiso maanta in ay si buuxda qayb uga ahaan doonto sanduuqan sidoo kalena ay rajaynayso mustaqbalka dhow in ay meelo kale ama qaybo kale ay ka caawiso Soomaaliya Soomaaliya oo maanta gaartay sida la wada socotaanba guulo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin waxaan ku yiraahdaa ku biirida East Africa Community ay ka mid tahay maaragtay qaadida cunuqabateynta maalmaha soo socda oo insha Allah aan rajaynayno in ay sidoo kale deyn cafiska maaragtay guulo waaweyn laga gaaro lana cafiyo deynta Soomaaliya lagu lahaa sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allah dhowaan in maaragtay laga xoreeyo waddankeena Soomaaliya nimanka argagixisada ah al-shabaab runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye waxaan ugu yeereynaa dhammaan daneeyayaasha kale iyo saaxiibada caalamka oo deeq bixiyayaasha ah inay ka mid noqdaan sanduuqan TPSS oo dowlad dhiska Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynuhu ay xoog iyo caqli badanba isugu geeyeen in maaragtay lagu guuleysto dowladda dowladnimada Soomaaliya in la soo celiyo waxaan u mahadcelinayaa ugu dambeyntii safiirka oo runtii maaragtay dowladdii iyo dowladdiisaba oo sanduuqan inay qayb weyn ka qaataan sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya ayaa door weyn ka qaadanaya dib u dhiska nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya Zakari Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees